wareegtida uu ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaafo, waxaana loo magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim oo noqon doona gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii ku xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne iyadoo loo magacaabay mas-uul cusub. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii ku xigeenkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wareegtida ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa waxaa akhriyay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. bismillaahi raxmaan raxiim waxaanu halkan idiin ku soo gudbinayaa mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay degmada Beledweyne, kuwaas oo kala ah gudoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle u magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim oo lagu walaalaysa Fuad Cabde. Sidaa darteed waxa kale oo la magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne, waxaa loo magacaabay Mudane Qadar Xasan Afrax. Waxa kale oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, kaasoo loo magacaabay Ducaale Aadan Cabdi Garaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaafo oo markii wareegtida xilka qaadista ay soo baxday kadib aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in aysan weli soo gaarin warqadda beddelaadda, waxuuna sheegay haddii ay jirto warkaasi in uu soo dhaweynayo. aad umahadsantihiin waxaa jawaab oo aad su-aal weydiisaan waa idinka jawaab doona insha allahu taala dileed halkaday soo dhawaad gudoomiye. waxaa jira warqad ka soo baxday maamulka gobolka iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ah uu gudoomiye degmada Beledweyne la bedelo, arrimahaasi ka hor aad umahadsantihiin. warkaas war aad u fiican waaye. aan hadda ilaa waqti ama hayo dekreta ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Cusuble siyaad, laakiin waxaan ka maqlay hawada in maamulkii la bedelay oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Beledweyne. marka weli warqadda kuma soo gaaray? weli warqadda ayma soo gaaray. haddii ku soo gaarto ka hor? aadan u faraxsanahay haddii warqadda soo gaarto. wada shaqeyn shacab iyo wada shaqeyn maamul iyo in ay dadka reer Hiiraan oo reer Beledweyne waqtiga warqadda soo gaarto aan ugu baaqi doono in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ayaan mari doonaa haddii reer hal ka dhigo markii soo gaartid waa ka gaarta. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.